السلام عليكم داوديال kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo dunida TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo karkarinaya mooshinka xilka qaadista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa maxay sababta wararkeena aad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo muuqday Eritrea isagoo ay ka muuqato saameynta safarkiisii uu muddada labada bil ugu maqnaa furimaha dagaalka qadaarankii ugu dambeeyayna u jeediyay boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu carbiyay dalka Eritrea loona daabulayo furimaha dagaalka u dhaxeeya ururka Falastiiniyiinta ee Hamas iyo dawladda Israa'iil oo xoogaystay iyo quwadaha waaweyn ee uu Turkigu ka mid yahay oo shaaca ka qaaday inay dagaalka ku biirayaan haddii aanay Israa'iil joojin duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ay ku hayso marinka Gaza qaramada midoobay iyo Mareykanka oo qeyladaan cusub soo saaray iyo sida loo qorsheeyay weerarka ay Hamas ku ekeysay Israa'iil oo sir cusub laga helay qodobada iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan wararka dunida TV oo diyaar garoobaya dhameystiran isoo noqdo habon daawadayaal markale waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida TV oo dhameystiran fadlan daawada si ay mar walba ku soo gaaraan wararka warbixinaha iyo xogaha degdega ee dunida TV la soco channelkan oo saaro subscribe mahadsanid ku bilaabay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan ka soo jeeda Soomaaliland ayaa qoray mooshinka xilka qaadista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xildhibaanadan oo tiro ahaan ka badan 30 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si buuxda qalinka ugu duugay xilka qaadista Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxayna ku haystaan ra'iisul wasaaraha qadiyadiisa ku aadan arinta laascaanood Xamse wuxuu dhawaan martiqaad rasmi ah magaalada Muqdisho ugu fidiyay maamulka cusub ee SSC qaatumo ee uu hogaaminayo Firdhiye waxaana uu si weyn ugu soo dhaweeyay xubnahaasi xafiiskiisa iyadoo ay goobjoog ahaayeen xilliga soo dhaweynta xubno ka soo jeeda Soomaaliland oo ugu horeeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka asayeeshee xildhibaanada deegaan ahaan ka soo jeeda Soomaaliland ayaa si weyn uga carooday in uu ra'iisul wasaare Xamse si buuxda saddexda gobol ee Sool Sanaag iyo Cayn uu hoos geeyay maamulka qaatumo xilli inta badan gobolka Sanaag ay Soomaaliland gacanta ku hayso sidoo kalena deegaano iyo degmooyin kamid ah gobolka Sool oo ay ugu horeyso Caynaba iyo Og ay Soomaaliland maamusho waxay xildhibaanadan sheegeen in ra'iisul wasaaruhu meel uga dhacay qadiyada iyo rabitaanka dadka gobolada waqooyi isla markaana uu hal dhinac la saftay waxay sheegeen inay horgeyn doonaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mooshinka xilka qaadista Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaana xildhibaanadan mooshinka karkarinaya ay hadda isu diyaarinayaan in fadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka ay horgeeyaan soo jeedinta xilka qaadista Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo muuqday dalka Eritrea isagoo ay ka muuqato saameynta ay ku reebtay joogitaankiisii furimaha dagaalka ee muddo ka badan 2 bilood Xasan Sheekh Maxamuud oo dhuusamareeb wax ka badan 2 bilood u fadhiyay dardargelinta dagaalka ka dhanka al-shabaab inkastoo dawladdu ay dhabarjabin ballaaran kala kulantay howlgalka dhinacyada qaarna ay muujiyeen inaanay howlgalka daacad ka ahayn haddana madaxweynuhu weli kamaanu daalin inuu dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka ee u diyaarsan ciribtirka iyo soo afmeeridda kooxda argagixisada ee al-shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heliyo madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Fawarki ayaa waxa uu kormeeray xeryaha ay tababarka ku qaadanayaan ciidamada badda iyo cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka wuxuuna bogaadiyay daljaceylka dhabaradayga iyo kartida ay muujiyeen muddadii ay tababarka ku jireen isagoo oo faray inay u diyaar garoobaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen halyeeyada kale ee ciidamada qaranka ee ku jira dagaalka dalka looga sifeynayo kooxda qawaariijta al-shabaab madaxweynuhu wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto howlgal adag oo ka dhana kooxaha argagixisada isla markaana lagu jiro waqtigii la soo gabangabeyn lahaa argagixisada dhibka ku haysa dadka Soomaaliyeed si gaar ah ayay saameyn u reebeen sawirada laga soo qaaday madaxweynaha intii uu ku sugnaa dalka Eritrea gaar ahaan xeryaha tababarka ciidanka xoogga dalka ee wadankaasi waxa si xoogaysanaya saameynta dagaalka u dhaxeeya ururka Falastiiniyiinta ee Hamas iyo dawladda Israa'iil kadib weerarkii baana ee ay xoogaga Hamas ku qaadeen dalka Israa'iil kaasi oo geystay khasaaro baaxad iyadoo oo weerarada duqeynta iyo dagaalku uu wali isdaba joog yahay dawladda Israa'iil ayaa weerarka ay Hamas ku soo qaaday oo ka yimid dhinaca Lubnaan iyo sidoo kale dhinaca marinka Gaza waxa ay kaga jawaabtay duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ilaa iyo iminka ku hayso shacabka ku sugan marinka Gaza iyadoo si aan kala joogsi lahayn ay dawladda Israa'iil u duqeynayso magaalooyinka waaweyn ee Falastiiniyiinta
dowladda waaweyn ayaa hadda ku goodinaya inay dagaalka ku biirayaan haddii aanay joojin Israa'iil duqeymaha ay ku hayso rayidka Falastiiniyiinta waxa laga helayaa xogo dheer iyo sidoo kale qaabka weerarkan la isugu dubariday iyo muddada uu qaatay iyadoo meel adag marayo dagaalka ururka Xamaas uu ku qaaday Israa'iil ayaa waxa soo baxaya in Iiraan ay ka caawisay ururkaasi weerarkii lama filaanka ah ee ay ku qaadeen Israa'iil abaabulka ayaa sida la sheegay socday muddo sanooyin waxaana lagu ansixiyay kulan ka dhacay magaalada Beirut ee dalka Lubnaan toddobaadkii hore kaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan Xamaas iyo Xisbullah sida uu qoray wargeyska The Wall Street Journal xafiiska ilaalada kacaanka ee Iiraan oo ah militariga ugu awooda badan dalka Iiraan ayaa tan iyo bishii Agoosto kala shaqeynaya Xamaas sidii loo qaabayn lahaa dagaalkan oo qaabab kala duwan loo isticmaalay loogana qaaday Israa'iil dhulka cirka iyo badda weerarka Israa'iil waxa looga hadlay dhowr kulan oo ka dhacay Beirut oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay kacaanka Iiraan iyo wakiilo ka socday 4 urur oo ay taageerto Iiraan oo ay ku jiraan Xamaas iyo Xisbullah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay duqeymaha isdaba joogga ah ee Israa'iil ku hayso marinka Gaza ayaa sheegay inay dawladdiisu garab taagan tahay Falastiiniyiinta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil aanay mudnayn in ay dawladda Israa'iil kaga jawaabto duqeymaha rayidka Falastiiniyiinta madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Turkiga oo wada hadlay ayaa arintan si weyn diiradda isula saaray waxaase uu Erdogan sheegay haddii ay sii socoto duqeymaha kala joogsiga lahayn ee lagu hayo rayidka Falastiiniyiinta inay dawladdiisu tallaabo qaadi doonto taa oo ka dhigan in ay ku biiri doonto dawladda Turkigu garab istaaga iyo dagaalka ay Falastiiniyiintu kula jiraan Israa'iil dhankiisa xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo weerarada ka dhanka Israa'iil ee ka imaanaya dhinaca isagoo aan soo qaadin xogayuhu duqeymaha ay Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta Mareykanku wuxuu sheegay in tiro kamid ah shacabkiisa ku sugnaa Israa'iil ay ku dhinteen weeraradan warqoraal oo ka soo baxay aqalka cad ee Mareykanka ayaa waxa tacsiil loogu diray dadka Israa'iiliyiinta ah ee weeraradan ku waxyeeloobay wuxuu kale oo Mareykanku sheegay in dadka lagu dilay weerarada Israa'iil ay hadda marayaan 900 oo qof waxa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawaneysay Dunida TV